هدي سيدان لغوان سيحية دستور كان وحو سيك توس برنانك وغو ساريا سومالي لان وان هدى اتاقن برنانك هدي سيدا اي تاي لغوان سيحية مانتان سي توس ايو لواقون سنيا اني مدح برنانتا واني كمي دهين بقلكي بافرت بان حق الله بقلكي بكتن بان حق الله وحبي ايمي دير لكن halkana waxa doona ka qoraya way gabadhiinta wuxuu dhiibnay miiskeeda la qaadan la hoos kiri ma adiga kartay badan tibso adiga cad dheerta ma yeelayo qodobka waa in boqolkiiba 3 lagu soo qeexa hadaan lagu soo qeexayn buuga waa la qaadaya halkii laga keenay la cilinaya dalkan dastuurka ma leh shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxaa Soomaalinimadii looga cararayo that's the question Soomaaliyad bay hay in lagu qoraa iskama iman معنو بلارن او فلسفية او حمبارسن تاريخ امدد شريتان يا غوبني ما هي تستور عسوا يمد ما فور بانت فايف كيا سعدا ماشي شنت بيلد واخ كو قيب سنيناي واخ كا حد لو مله تايرن الله سوا قوتا دو حدو تغ اي دايما عروريدنا ويس دبا غورغورتاني دندومان هلكي لو اوغا دور سن ابيد كيد بول سوماليا وا دد اسلام دينتا اسلامكو waa diinta dalka dadka iyo dawladda hadaan dawladdo kaliya lagu koobayno sideedii hore ah hadii kale waxa iman doonta dawlad tiraahdo diinta de dalka lehe de dadka dalka ku dhaqan oo cibaadeysta laakiin secular government ah oo cilmaani ah oo marka dastuurkeena uu sii xoogaysatay dawladnimada xoogaysatay sharcigu waa xoogaysanaya marka muran sharci baa imanaya hadii sidan lagu ansixiyo dastuurkan wuxuu si toos ah banaanka ugu saarayaa Soomaaliland oo aan hadda u taagan banaanka hadii sida ay tahay lagu ansixiyo maanta si toos ah ayuu loo aqoonsanayaa inay madax banaanta ay oo aanay ka mid ahayn sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in laga daayo qodobka 9aad ee caasimadda mudane gudoomiye iyo mudaneyaal marar badan waxaa la yiraahdaa caasimada waxaa loo rarayaa faqradaas caasimada waxaa loo rarayaa faqradaas aniga waxaan soo jeedinayaa caasimada in rarintaanka horta meelaha kale loo rarayo laga daayo oo go'aan laga gaaro oo la sheego caasimada iyo sida ay tahay hadda sida ay u qoran tahayna in wax laga bedelo sababtoo waxaa la yiri magaalada madaxda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa Muqdisho ani waxaan qabaa in la yiraahdo magaalada madaxda jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho haddii la yiraahdo magaalada madaxda jamhuuriyadda federaalka ah inta aan federaalka ahayn caasimadu ma noqonayso sidaas darteed waa caasimadii qaranka jamhuuriyaddu waa dadka Soomaaliyeed jamhuuriyadda lagu haddii kala tixraacaya uu yahay kan golaha shacabka yaalla ee xildhibaanada loo qaybiyay ee 2012kii August 1-deedii la ansixiyay haduu yahay waxa ku taala jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuma taala jamhuuriyadda Soomaaliya marka jas waxaan rubnaa arinta balin nala cadeeyay dastuurka la tixraacayo laba qodobka 8-aad ee shacabka iyo jinsiyadda waxay ahayd kulka hore shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed laakiin waxa la yiri shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxaa Soomaalinimadii looga cararayo that's the question Soomaaliyad bay hay in lagu qoraa iskama iman macno ballaaran oo falsafiya oo xambaarsan taariikh ummadeed jiritaan iyo gobnimo ay hayd maxay tahay baahida keentay in Soomaaliyeed laga cararo iyadoo inoo ognahay gobolka iyo dunida waxa ka socda geopolitics-ka iyadoo inoo ognahay Gabiley Garbahaari iyo Boosaasay la sheeganayo inaynu ilaa hadda ka aragno Soomaaliyeed waxaan isleeyahay arintaasi inagu meel ka dhac inagu ma ahe waa lumin dhalkii awowad waxaan isleeyahay arintaas laga wado si gaar ah malaayiinta Soomaalida oo ay ka mid yihiin boqolaalka kun ee qofeen matalo waa dad reer guuraaya dadka reer guuraagana meel walba hoomo ah meel walba guruu ah jiilaalkii xaggay joogaan gugiina xagganay joogaan cidda odhanaysa lix bilood baad halkan joogtaa lixna halkaasaa joogtaa wax xaq uma lihid
إحداث الله يسكرها بها محنو إنه قد دفعوا كلا قيبنا محنو غيبتوا إنه كلا قيبنا وفرمنا أنا أصلا يارين تاسي يارين إنه إنه قبطوا معها وارين عيبكوا إنه دستور كينا سداكو قررنو سيجارة تدكينو لين هاي سومالي نمضا أينو كشيغان إنه وحكو جرا قدب كاللحاد دستور كجمهورية فدرال كسومالي يكهد ليا أستانتا يهيس تعالنكا ilaahayna harista jannada ka waraabiye xuseen oo faarax dubad iyo abdullahi qarshe ayaa midna sameeyay midna qaaday wa sumada ama haybso ajiritaankeena dadkeenu ka saareen maanta soomaalinimada dadkaas ka kamida oo halkana deganaa asla arintaas arin qadaf ku aaway een waxa raba maanta si waaqacayna ma hadlo maadaama waxna yihiin masir een qodobka shanada afka rasmiga af Soomaali waa ma iyo maxaatir afka rasmiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa af Carabiga waana luqada labaad waa sax quraankeena ku soo aroray ku soo aroray af Carabiga laakiin marka si waaqicaan u hadleen hay'adaha institutionka dawladda ee sidoo kale ee qoraalada inta ugu badan waxay ku soo baxaan waa international language oo language fun isticmaalna maadaama marka afka Carabiga ah aynu kaga badanahay language anigu milahi af Carabiga meesha laga saar goos markasta af carabiga oo ku saleysanahay ee waxaan soo jeedin lahaa ingiriiska hadii la isticmaalay uu ku badan yahay oo dastuurkiina la furay ingiriiska lagu soo daro waaniga aragtidayda een heesta qaranka Soomaaliya een waxa sheegay xildhibaan guuleed Xuseen aw Faarax Dubad ayaa sameeyay waxa laxanka iyo codkaba lahaa een Cabdullaahi Qarshe 1906kii een nin oday oo xildhibaanay ba halkan isoo istaago wuxuu yiri dawlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar ah balse ma yeelan karaan hees astaan ah waxa ku leeyahay Soomaaliland ha ku soo gabanine ogaadeen in kalarka shanaad laga soo baxo federaalka mid diidaye federaalkaan isugu imaano kaftan bayga tahay jinsiyada waa iga gabagaba waa soo fadhiisanaya jinsiyada kama tigayo ima soo waxaa islay ogsoo gabagabey jinsiyadu waa saddex jinsiyadu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa maysan ku qeexin ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ku dhashay carabaha ku badan markuu soomaaliya imaado wuxuu weydiinayaa jinsiyadiisa ama baasaboorkiisa ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti oo sida wadamada imika markay tagno aynu aadno waxay ku qaateen qaxooti mise waxa qaadanaya qofka soomaaliga ee xamar ku dhashay sidii kimika baan dhowtalo waxa dhacday national idga waa lagu wareeray national idga ayaa qaadanaya shanta soomaalana waxaan xildhibaan u ahay ka jabuuti jooga waxaan xildhibaan u ahay ka kalarka shanaad jooga waxaan xildhibaan u ahay ka kiiniya jooga marka national idga sida loogu wareeray wuxuu jinsiyaduna loogu wareeray marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku saleysan yahay dhiigga waayo dhiiggu waa abka anigu waa ku abtirsado abtirsiintaanu jinsigu soo galaya maqaamka magaalada muqdisho anigu maadaama gobolka banaadir laygu doortay maqaamka magaalada muqdishaan aan ahayn aad uga hadlaya waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxa ka mid ah halkan waxay ku qoreen qodobka sagaalaad maxkamadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya magaalada madaxda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa muqdisho okay haddana waxaa la ii sii raaciyay maqaamka magaalada madaxdu leedahay matalaadeeda waxa lagu helayay waxa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga okay waxa idin ka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalada madaxda caasimadu waa muqdisho waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimadu leedahay waay looga hadli waay mise waxa weyaan saynu rabnaa inuu yeelo ruux waa dastuur iyo masiir ummadeed weeyaan maqaamka magaalada muqdisho inuu cudubka koowaad uu ku saleysnaadaana waa ku qasbanaa calankii baa la sheegay sumadii baa la sheegay heestii baa la sheegay xuquuqdii baa la sheegay diintii baa ku saleysnaydaa la sheegay ma qoraal la idinku saar darabtaan adu qorisaan ayuu noqonayaa waxaan soo jeedinayaa bifadlakum in maqaamka magaalada muqdisho ay ku cadaato cutubka koowaad haddayse ku cadaanayna afartan cutub aad noo keenteen cutubka shanaad soo raaci si maqaamka magaalada muqdisho aan uga hadalno intaa marka laga imaado waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta haweenka
وحليدي قيلوا سعو سعو ما انت دعين داخل الله قوي يا الله والله يسوالي وعجيب وحوي حدا ذين فقرد ان قضب قصة تحت فقرد سشنات هواك وانا كم من قضاء دماسة دحدا لا موضي هاي ذا دولك يقود يذا ماذا حبانان اهير فدران هير دولود قبلات يدولود هوسا سكوال اه لوغان اسكو قارحان شغوينك لا اسو دورت يكوا لا اسكو مقعاب وحاربا annaga gudiga gabadha lagu jirtaa aan soo dirsan in ay soo xusto 100% hadda beerashada 3390 ka xildhiba waa 20% iyo balaha dhibic iyo 5 ay raacay kii ka horeeyna wuxuu ahaa 20% maxaa ii diidaya aniga war in leen adiga iyo anigu ilaahay waa run 100% waan ogolahay qof iimaalana qof islaamaa baanahay waa ku yaqiisana ina ka dambeeyo waan ku qasban oo diinteeda ay farays aniga maxaa ii diiday inaan madaxweynaha kulamaan doorana kulamaan carrine in aniga maqaamkaygi anigu aan lahaa war anigu waa ku dhalay waa ku dhaxay waa kula dhashay saad u barataan u bartay aqoonta leedahay leey aragtida ku hadlaysid mid ka fog baa leey fishinka leedahay mid ka fog baa leey igamana aqoon badnid igamana karti badnid haddaanan ku dhaa oo kuuniba ku dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa wax hagaajinaysa inaan ku dheera oo kaaga tanaasul badan gabadhu waxbay isku xajisa waxbay haysa waxbay toosisa waayad aniga ii leedahay boqolkiiba sadex la igu soo qeexilay nuux waxba hataa taabantan siiqada markii wax la bedelayay sharaxaada la raaciyeed oo ahayd markii la tixgeliyay tixgelin gaar ah la siiyay dalalka aynu deriska nahay dalalka aynu deriska nahay oo ku dhulkaba inaga haysta marka sharaxaadaasi waxaan u arkaa inay ahayn mid horta ku habboon in laga bixiyo laakiin waxaan aaminsanahay in ereygii soomaaliyeed lagu soo celiyo farqada sideedaad ee isla qodobka diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed farqadaa waa la saaray oo waa laga saaray dastuurka qodobkan wuxuu dammaanad qaadayay ku takrifal awoodeed oon wada ogsoonahay inay ka jirto soomaaliya wuxuu reebay hebel baan isnacibnahay iyo hebel ma arki karo in loogala laabto jinsiyadda shaqsi ahaan waxaan u soo taagnaa ruux soomaaliyeed oo waddan shisheeyey jooga oo baasaboorkii laga kansalgareeyey iyadoo xataa ay sidan ugu qoran tahay dastuurka yacni xadgudubka jiraa ma jiri karaa ayay tusaysaa sidaa darteed xuquuqda jinsiyadda ee muwaadinka in la yidhaahdo sharci baarlamaan baa lagu soo saarayaa waxaan u arkaa inay tahay wax aan u qalmin ummadda soomaaliya sidaa darteed in furqadii laga saaray lagu soo celiyo laguna weliba la sii adkeeyo inaan jinsiyadda qofka soomaaliyeed cid ay kala aragti duwan yihiin aanay ka qaadi karin qodobka sagaalaad ee igu dambeeya waa meeqaamka iyo matalaadda muqdisho caasimadda sida laynoo sheegay dadkii horaan la qabaa waxaa loo raray cutubka shanaad baa laynagu yidhi muxuu qeexayaa cutubka shanaad waa qaab dhismeedka dowladda iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo kuwa xubnahaka dee xubinba kama aha meeqaamkeedii maynu caddayn matalaadeedii maynaan sheegin waxba islamaynaan qaadan maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad waa su-aal meesha taalla waxaan maqli jiray oo soomaalidu tidhahda timir laf baa ku jirta haddaan meeqaamka iyo matalaadda magaalada caasimada la caddaynin waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda soomaaliyeed maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka lasoo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay maxaa gadaal loogu dhigayaa caasimadda muqdisho waxaan aaminsanahay inay inaga istaahisho mowqifkeeda in la caddeeyo matalaadeedana la caddeeyo ugu dambayntii waxaan tala yaroo u soo jeedinayaa guddida iyo guddoonka shalay mudana guddoomiye waxaan ka doodnay shintiriska oo 20 xildhibaan ka hadleen inuu waqtigu aada u yar yahay waxba lagama soo qaadin waxaan hore uga doodnay habraaca hadal haynta weyn dhaliyey talooyinkii iyo tusaalooyinkii la soo jeediyey marna lama qaadan taayeerna laas waa qotaa dhowr xaduu taga ee daa'ima caruureedna way isdaba gurguurtaanee dunduman halkii lagu ogaa doorsan abidkeed buu dhowr iyo lixdankii cabdilaahi suldaan timacatay daayeerna laas waa qotaa dhowr xaduu tago daa'ima caruureedna way isdaba gurguurtaan xun bay sameeyaan caruurtuna dunduman halkii lagu ogaa doorsan abidkeed dunduman waa meel boqotan tahay senatore adigoo raali ah oogo afka u dhoway
هاوها جيم هاوها وبرجع أمة الصومالية ديشان الصومال بقى اللي باقي أي نمان تحدنا سيقو قانو وهي أنتره إنه تلوي سبن تجي مد ولي صار السعودية ساكة واحد شوقة سد حدا وقت حال الدون لقو السفيا وحصاد بيتية برينا ولا سوقيا صار نقد متشر شل وحي سعد فيت تجي مر هذا يكسر تو أرني سبق يركو دافتو الله ما نسير أفضل متشر واحد سمايسا وحي ترادو كوسو بنتا هاي سبحة شوكتا وقت هو عصد حداس وقت قنوحة وقالسا اهانتي دبين آدميك وقت التقاي يوحي لغا برتاي ميت صوت صعودا يوحى لغا هور تقايو وحد شوكا او ماانتا دستور كان هوريا اللوغو كراح اللهم صلى على محمد هل كان وحان كوهايا انتا سوى اسكا عررتاي دي قضبك لحاد وكها اللي أستان تقرنك إن وحى قاشانك بلوغة قاشانك الدهبيغة يحدكت بلوغة دوشي إذا وحى قصة ميسان شنكيس لابا مركا حكومة عربية بكومة عابان تحي لابا ده جيسي هريرا ومسعوده لابا ده سدح ده أول حيسا لابا ده هريرات وحى كويا الله السليب وفي رسالة وكهورتي نوذي اللي صدح ضبا صليب بكويا الله استلابتي النصارى وحنرون لها الله في رسالة هالكاس أستانتا هالغا ضبطكو وحال الصحو وبالله توفين تاسي هالكان كوي قدبو وواد عرقتامان في الهواء هستان وكو تعالى ماشا ولي بواحي قسو برالوتي خير الله سيين قربكو قربها كنو الباي قسو برالوتي ومحمد حرس قول الله يراحضو حقا إيادانا لغا هذي جنسية ده قضب كي و سنة تركي حالي حلبان حد كشان قريئة ها عد كستو أسل كيسو الصومالي هاي و الصومالي يان وافقية حوتينية وحكرون حوتينية لحدن كي صومالي دستور بي سمايسة تاي دستور كا وحا كو سمايسة وحا مدوى الصوماليوين بوردن بوكا هاليي intii marka hadii ayuun maanta laga soo guuro oo la yiraahdo way inaga is sii yareeyayne inta hadbeenadka ka soo hooseysa hal lagu qeexo hal lagu soo urliyo Soomaalinimada himiladeeni weynayd ee Soomaaliyeen meesha waa ka baxaysa marka waxaan leeyahay hal lagu baneeyo distoorki lixdankii halkay ka taagneen taas way iga taas maqaamka Muqdisho ee muddo inuu fanaayay bari hore in laga shaqeeyaba heeda iyadana ee qodobka 9aad ku jira isagana waxaan leeyahay hawshiisa hal la dadajiyo afka soomaaliga sida la sheegay waa maay maxaa laakiin lahjad badan aad jira hadii maxaatir ay maxaatir iyo xaatir ay tahay af maaygana waxaa jira may arti may tari may dhati u badan yahay waxaa jira maxaa maxaa la af lahay marka luqad kale lahjad badan aad jira marka waxaan rabnaa kuwa asalka ah in la qoro oo ah maay maxaaga heer maxaan waxooda isku soo maxaa lahay cilashashtaan ماينا سيد أوكل أي سكسو عشتان هدي إله يدن مدر قدوم يقضوك اللي حات وحوت الماما علنك إيو أستان تقرنك علنك سيد الله شاقي وحارمنا إن مدبكي سيلا إلالي أو سيد كوع محال لها يهد على مدن أيوك لدويهين قفل بمرأسك طلناي إن أي سنغن أو علن أو قرن نمدي كترجماي إنه هذا تنكر وحانو عدسنينا ما دام أن هاي بلش بقول كي بقول مسلم إيه إن علنك لغص ودراء وحكة ترجمة دين إسلامك تصالحان أدونك حقوقي بسماء مسلم إيو نان مسلم داتك مسلمين توهاي عام كويهين بش أم هلال داتك كلامة صليب أي عام كويهين مركب حان رجينا وحا لغص ودري كرا بش لغص ودري كرا أو أستان إسلام إيه وحاكى لو قصوا داري كرا توحيد لا إله إلا الله أما كرا واح والب أو كترجمة إسلامك على أن كان إنه كم وقدار منا واح إسلام نمغة كترجمة يا دي لاهيد من لغصوا داري قبك سديدات فقرت محل هاي وعوكشة كينا جنسي ذاها
walaaliyaal anaga xildhibaanaan nahay inta waxaan ku mathloynaa dadka degan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo raaskanboon maxaa la lahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaan inta ku mathloynaa laakiin haddii aan sheegana maxaa la lahay jabuuti aan maxaa la lahay u joognaa ethoobiyaan u joognaa kenyaan u joognaa wax macquule maaha taas waxay marana xaqooda duutinaysaa shacabkii jamhuuriyaddan ku noolaa marka waxaan rabnaa jinsiyadda soomaaliyeed in loo ogolaado dadka ku dhex nool jamhuuriyadda federaalka soomaaliya laakiin walaalaheena kale waxay nagu leeyihiin maxaa lahay xushmo iyo karaamo haddii daba sitisan u baahdaanna waa siinaynaa biidni illahi maulaanaha tan kale waxaan rabaa daba sitisanka maxaa lahay qodobka sideedaad faqridiisa saddexaad wuxuu ka sheekaynaa double citizen ama qofka inuu qaadan karo laba baasboor ama laba dhalasho waxaan soo jeedinaynaa jagooyinka ugu sarsaray sida madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in qof aan dhalashada soomaaliyeed haysan uusan u tartami karin soomaaliya waa dad islaam diinta islaamku waa diinta dalka dadka iyo dowladda haddaan dowladdoo keliya lagu koobayno sideedii hore ah haddii kale waxa iman doonta dowlad tidhaahda diinta dee dalkaa lehe dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta laakiin secular government ah oo cilmaani ah oo marka dastuurkeennana uu sii xoogaystay dowladnimada xoogaysataba sharcigu waa xoogaysanaya marka muran sharci baa imanaya si aan taa meesha uga saarno diinta dalka dadka iyo dowladda ayaa uu islaamku yahay baa wada koobi lahayd baan odhan lahaa qodobka saddexaad anigu cadaaladda bulshada waxaan idin odhan lahaa ha ka saarina soomaaliya waxaa halkaa kala geeyey cadaalad cadaaladda bulshaduna macnayo fara badan bay ku fadhidaa waa laga yaabaa in qodobka cutubka kale oo ka hadlaya xuquuqaha ay ku jirto ama meelo kaleba ay ku jirto laakiin mabaadi'da guud iyo cutubka xuquuquhu way iscaawiyaan oo way iskabaan hadhow haddii maxkamad dastuuriya ama doodo sharci yimaadaanna in halkanna qodob aad ka soo qaadato cutubyada qaarka u khuseeyana aad ka soo qaadataa way ku anfacaysaa ama maxkamadaha ha noqdaan ama garyaqaanada iyo looyarada ha noqdaan qodobka saddexaad faqradiisa afraad waxyaabo dhowra bay sheegaysaayoo anugu waxaan ku soo daray karti iyo hufnaan halka hufnaanta waa sheegteen laakiin waxyaabaha lagu karti in lagu daraano way fiicnaan lahayd oo competency-gu waa wax aada u weyn mar baynu gaari doonaa insha allaahu dadka kartidooda iyo aqoontooda lagu xusho waana halkaynu u soconno ee aynu gaari doonno qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad dhulka badda hawada iyo khayraadka dabiiciga ahi waa hanti qaran waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka soomaaliya anugu waxaan ka saaray soo jeedin lahaa in laga saaro oo ay shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin anugu waxaan aaminsanahay dhulka iyo dalka iyo deegaanka inay dowladdu leedahay dowladduna xuquuq ku siiso muwaadinka soomaaliyeed habka uu ku lahaanayaana hab sharciyad leh tahay laakiin dhulka shacabkaa leh haddii aanu nidhaahno dowladdii waxyaabihii danaha guud ahaa way ku adkaan doonaan oo dhulkii shacabka soomaaliyeed uu lahaado shacabkuna waa sii kale waxbaxayaabo nin walibana goofkiisu sheegan doonaa marka waa inaan dhulka dowladda u xil saarnaa ay leedahay dastuurka ay ku caddahay duni badan baana sidaas ah qodobka afraad sarraynta dastuurka fakradda labaad oo aydun kaga hadasheen ururada dhowr waxbaa fakradda afraad aad tirinaysaan waxaan ku soo daray ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waayo marka ururada la sameeyo xisbiyaa loo gudbi doonaa marka xisbiyadu inay ku jirtaana waa ay fiican tahay waxaa kaloon dood ka qabaa oon ku xoojin lahaa talinta sharciga iyo sarraynta sharcigu inay kala saaran yihiino talinta sharcigu sideeda qodobka ay ugu jirta ay ku jirto waayo talinta sharcigu waa rule of law sarraynta sharciguna waa supremacy of the law ama constitution qodobka shanaad faqradda koowaad luqadda mise luuqadda ma luqad baa mise waa luuqad anugu heesuhunbaa in lagu luuqeeyo aynu dee maqli jirno hebel heestaa ku luuqeeya fanaan hebel baa ku luuqeynaya marka anigu luqadda baan odhan lahaa ee luuqadda ma aha taana waa mulaaxado kale oo aan maaragtay ii muuqatay qodobka faqraddiisa labaad waxay leedahay dowladda federaalka soomaaliya waxay dar yeeshaa marka uu luqadda aad ka hadlayseen
أنا وحنا لا واجب سيء ونقضه mandatory provision باليرا وإن أي دريشة وإن أي دريشة وحكوا تبيني سادولة إن أفسومالي أي دريشة وحنا كوزو قرني قطب كشناد فقرت صدحات وأن لا يهاي برلمان كفدرال كسوماليا أيا سو سارايا حير قارة ولقد دبقا يدريالك هرمرنتا يدوريست أفك سوماليا marka xeerka gaarka ah ee baarlamaanka soo saaro ayaa xukuumadana ku waajibinaya oo haddii aragteen dunida waxay leeyeen macaahid ama institutions jaamacadaha qaybka ah oo afka iyo dhaqanka iyo luqadda iyo barashadooda iyo hirgelintooda aad iyo aad uga shaqeeya sida aad ogtihiin Soomaaliya waxay ka mid tahay ama af Soomaaligu wadamada luqadoodu u sii dabar go'ayo imaka tartan baa ku jira wadamadeeba afkoodu u sii jiri kara taa macnaheedu waxay tahay daqan kooda iyo taariikhdeedu sii jiri karta wadamadeebaasi ay suuleysa marka aanu qodobka saddexaad baan ku soo dareeyo aan leeyahay xeer gaar baarlamaanka ha soo saaro dawladda ku waajibiya macaahid haday tahay xafiisyada dawladda haday tahay jaamacadaha in macaahidyo luqada af Soomaaliga lagu kubciyo lagu hormariyo lagu meelmariyo ay sameeyaan qodobka dadoba faqradiisa saddex dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya arud in la tirtaa waan waafaqsanahay qodobka sax waad ku raacsanahay xuduudaha aanu imanaya qodobka 7 faqrada 4 xuduudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya horta xarfaha waxaan oran lahaa ee halka A B C ay ka tahay ba ta cha ha kha ka dhaha waxaan ku soo kordhiyay faqrada F oo xuduudaheena waxa tiraahdeen qoyi waa gacanka cadmeed ee qoyi galbeed waa Jabuuti mudan uu galbeedka Ethiopia galbeedka waxa tiraahdeen waa Ethiopia koonfur galbeed Kenya bari badweynta Hindiya koonfur bari badweynta Hindiya waayo kiiskii maxkamadda ee ICJ noo xukuntay doodayna dhex inoo dhaxeysa waxay ahayd equidistant line iyo meridian line marka laga qaado straight line in ay noqoto ay ku doodayeen imaka maabkeenu sida uu u yaala waa sida marka badweynta Hindiya waxaynu laba dhinac baynu kaga naala bariga iyo koonfur bari marka waxaan ku soo kordhiyay faqrad shanaad oo ah koonfur bari ee badweynta Hindiya qodobka sideedaad faqradiisa labaad jinsiyadda muwaadiniinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaar ah loo asteeyo oo laga doodo milil korki lama dhayo anagu hadaan nahayn xukuumadda federaalka 5 sano badkii hore waanu ku heshiin weynay waana la isla meel dhigi waayay in la qeexaya Soomaali ah haddaad u tagto sharcigeenii 6-dankii wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya waana dhig sida aragtiyaha laatiinka ah ku sheegteen oo ka soo jeedaba ah Soomaaliya sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa 2 sidee lagu helayaa inuu aabihii yahay inuu ku dhashay inuu u dhashay arinta marka jinsiyadu ma aha wax maalin iyo 2 iyo qayb aragti kamida dood lagaga bixi karayo maalin gaar ah hadaynu waastayna jinsiyada waxay la tahay inaynu la fuguri karno baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan kara baarlamaan badanna way ka guuxaysaa qodobka 9aad baa haray oo aan wax ku darsan lahaa marka anigu waxaan daageersanahay xildhibaanada soo jeediyay sidii hore ee uu qornaa ee ahaa dawladda Soomaaliyeed in ay tahay sida saxda ah hadii aan koow jinsiyadda muwaadiniintana lama oranin waxa la yiri jinsiyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya marka ma jamhuuriyadda jinsiyad yeelanaysa mise muwaadinka jinsiyad yeelanaya qodobka qudhiisa sida gudidu u soo qortay markaad eegtaan iyadoo anigu aysanahay jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qur ah in loo daayo marka taa doodeed anigu maalinta dambana waa ku soo noqonayaayo dood gaar ah ka geli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo qodobka 9aad baan ugu dambeysiinayaa taageer hal ee baarlamaanka ayaa fasaxayno waxa weyn ay ugu daba taagnaane xildhibaanada ay ilaahay socdo baan baarlamaanka ma aha dadku ku fasaxay gudoomiyaha ku fasaxi karaa xildhibaanadu kuma fasaxi karaan ay gudoomiyuhu ay fasaxay gudoomiyuhu halka halkaan waxaan ka dhigaynaa nidaamka saasaa loo ilaaliyo waayahay qodobka 9aad
أنا واحد كم إذا هاي حلبان هذا بلد كان حمراء لقو صوت دورته حلبان حسليو حلبان هذا كلا أنا قاعد كجسي حقله حلبان هذا كم إذا هاي مركب مقام كم قال هذا حمر إن لا عديه واسح مقال هذا حتى جمهورية الفدرال الصومالي ومقدشو وأنا يتسنى هاي سفي عم بانه صوت دكتين مقام كم قال مقال هذا حدو لا هذا هاي يوم ثلاثة إذا واحد لقوا حيرين يا عتب كشناد فلاسفة كذا بيسا يا أركت ذا كذا بيسا ما حيتها يقول دي نومي إذا شيءين هدي أنا ما أركت هذا الكوح كشرين ما هابين كيس عبد الله تما ذا ليدة بو كشر هذا هدا ذا يكتان وحيقول دي دكوسا شيكتي بقى عدي سدتا لبعت هناد وحيد هذا المقام كعاصي مدة قلها وذا تشجع قرن wuxuu ku darsaday hawlihiisa shaqo inuu ka go'aan gaaro maqaamka caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaasna heshiiskiisii doorashooyinka ee golaha wada tashiga qaran wuxuu tilmaamayaa in madalada xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir lagu qeexi doono maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka ku meelgaarka sidoo kale heshiiskii golaha wada tashigu wuxuu iftiimiyay in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah bisha juun 30keeda ilbaan doodal maalan dhamaan kartaa aniga cadaalad islaan nooga baahan yahay raali ahow waldii labanada maartay kulligood waxa laga toban inay hadaan dadka ku darnay waa ka dambti badstay raali ahow waa doodad waa fiican tahay laakiin waa noo dhamaantay wiil doon ramaanin way marka maqaamka caasimada yaan dib loo riixine imaka ay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro walaalayaalo waliba waxa idin ku sii daraya kalfadhiga shanaad iyo mowjado siyaasadeed iyaba kaca nimankan beesha lixaad la yiraahdaana shuruudo badan iyo waxay la soo baxaan xiniyo hore ina lahayn inclusive politics iyo waxyaabo kale ka hadlaan war maanta meel aynu saarno maqaamka caasimada aan leeyahay oo mahadsantii annaga idil siijiideen gabdhaha Soomaaliyeed gabadhu gobolada joogto tan dakmada joogto tan tuulada joogto kulli waligeena 2022 ilaa hadda waxaan leenay 130 kana la siiyo hadda hana la sii waa dhamaatay waxa ay imis dastuurka in la furo maadaama dastuurka la furna bariya ma aha waxa cusaneynana ma aha waa 67 gabdhood oo ku fadhina golaha shacabka waxaan fiirno intaas oo gabdhood boqolkiiba 75 gabadho dhayso gabdhaha baarlamaanka sugeyna maanta wixii soo sheegi doona ma soo xiin si la yeeli doona anaga gabdhahaas aan sugeeyo manihi gabdh iska socdo ma golaha fadhiyo gaashaan anaga dambeeyo waxaan leeyahay labada guddi way maqlaysiin boqolkii 30 ugu yaraan waa in lagu soo qoraa dastuurka maadaama uu furan yahay haddii xinyaa xirnaa lahay kan lamaad aan sheegay waxa waa maanta waxaan ka faa'iideysnaa maadaama dastuurkii la furay waxa idiba erig 4.5 hadd wax sheegay ma leh gudiga su'aal waxa iga eh dastuurka waa la furay hadii hal markii hore aad dadka dastuur cusub ay yimid ma 4.5 kiya socdo ma si shan tabeelad wax ku qaybsaneynay wax ka hadlo ma leh su'aashaas waxaan weydiinaa dastuurka haddii ku qoran tahay kitaabkan culimada fadhiisan 5 meeshan 5 kan qono kasoo galeen culimadu waxaan ka rabaa inaan su'aashi inayna siiso kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet